على هنا سوق بتبل sheeko la xiriirta gabadhii u dhalatay wadanka Talyaaniga ee muddada 18 bilood gudaha Soomaaliya lagu haystay laga afduubtay galbeedka wadankan gaar ahaan laga afduubtay Lamu ama ismaamulka Lamu ee wadankan Kenya gabadhaas muddo ay Soomaaliya ku sugnayd maalin dhaweyto ma iyadoo war badan ba laga haynin ayuu رئيس الوزراء ودن كتاليان وشاعي إن قبض أي نبض قبته لنا صوبت بادية تويتر كيسة كشاعية كدبنا مالين كده به قرون كأذن عده أيها بالله أركي كرفتي ودن كتالياني عينا تكتي إن شركوين كلا دوان بوربعين تأذوا هذا الهيسي وحاسل السويدين هي قبضنا هبكيكو صوب حدي دولة الصومالية سيدا أي شكتي وكالة دورار كيسونا وحي شكتي إذا ماذا إن الصوماليا السردون كإيو أو كاشنا يا إذا ما كلته إن أي صوبت باديين هوين إذا سحوق الشباب وصفرتين وسيدا وكالة دورك الصومالية الصونا أي قرطي أنت سكدي ضد بدن بسويدين يا رنتاس أي دولة وشاكتي محاكي جرا نمان كان قبضنا نهرت إياها يستي الشباب ولي قد مقرنين حاجة له هي وركي هو ور صدف على الدائرة أي حد كهذا اللي قبضنا رنتاده تلو محير بل إلى اللي يستشاكل afayeenka ururka al-shabaab Ali Dheere oo waraysi gaar ah siinayay oo khadka telefoonka wargeys laga leeyahay wadanka Talyaaniga ee La Republic ayaa waxa uu sheegay in kooxda uu madax furashada ka qaadatay siideynta haweeneyda samafalaha ahayd ee u dhalatay dalka Talyaaniga Ali Dheere ayaa waxa uu sheegay madax furashadaas in ay u adeegsan doonaan si ay ugu maalgeliyaan waxa uu ugu yeeray jihaadka Soomaaliya iyo gobolka bariga Afrika waa sida uu hadalka u dhigay qaar kamida lacagta waxa la isticmaali doonaa ama loo isticmaali doonaa in lagu iibsado hub loo baahan yahay si loogu difaaco wadanka cadawga iyagana aan soo difaacano waxa sidaas yiri afayeenka ururka al-shabaab Ali Dheere ama Ali Maxamuud Raage waxa uu sidoo kale ta sheegay kala badh ayaa lagu isticmaali doonaa arrimaha horumarinta ee ka socda iskuulada cuntada iyo dawooyinka la siinayo dad badan iyo dadka ku nool deegaanada ay ka arimiyaan waliba sidoo kale ta sida uu sheegay dadka uu sheegay meelaha si kala duwan ay ka howlgalaan ku nool barnaamijyo tababara ayuu sheegay in loo adeegsan doono sidoo kale to in la siin doono ayuu sheegay booliskooda oo ay iyagu sida gaarka u leeyihiin ilaaliya hirgelinta shareecada islaamka sida uu hadalka u dhigay Ali Dheere afayeenka ayaa waxa uu xaqiijiyay in ka badan 10 qof ay ka qayb galeen afduubkii loo geystay gabadhaasi u dhalatay Romano wadanka Talyaaniga laakiin waxa uu dafiray howlgalka in ay qorsheeyeen hogaamiyaasha ururka al-shabaab oo taas waa uu diiday meedinka qorsheeyay qaabkeed ku soo furateen in uu wax faahfaahin ka sheego waa uu diiday laakiin 10 qof oo iyaga ka tirsan baa waxa uu sheegay in qayb ka ah arintaasi mar wax laga weydiiyay sababta aysan si fool xun ugula dhaqmin Safila waxa uu sheegay dabeecad qaali ah ayay ka kortay waxa uu sheegay arintaasi inay ahayn wax wanaagsan oo lagula dhaqmo ama dhinaca bini'aadamka waxa ay ahayd sidoo kale sida uu sheegay dabeecad qaali noo ah inaan arintan controllo oo san wax dhibaatay gabadhaasi soo gaarin gorgortana ku galno al-shabaabna waxa ay ixtiraamaan dumarka annagu marna dumarka kuma xadgudubno wixii ka yimaadana annaga xagganaga waan iska ilaalinaa dhinaca dumarka sida uu hadalka u dhigayo waxa uu leeyahay gabadhaasi maadaama ay gabar wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ahayd marna in lagu xadgudbo annaga wax sax nooma ahayn si guudna waan u ixtiraamnaa ayuu leeyahay dumarka waxa sidaas yiri afayeenka ururka al-shabaab Ali Maxamuud هذا رشاقي قبلنا أمانكو كبدي تلو ما يسقى قوا لكن أنت لا يابك لو حيتها لعجهن شو العكت بدنا وايو أنت سقيبات أي أكل قيبين أي إسكولات كا بوليس كان سيتون
wuxuu sheegay in qaar hub lagu iibin doono qaar la laakiin cadadka lacagta miyuu sheegay cadadka lacagta muuna sheegay waxyaabaha laakiin la isweydiinaya waxay tahay dowladda Soomaaliya sida ay wakaalada wararku qortay xoog ayaan ku soo furanay dowladda Talyaanigu habkii lagu soo furtay way ka gaabsatay warbaahinta caalamka qaarkood waxay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaateen soo deynta gabadha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga aad baa dhinacyo kale Kenya lafteeda oo gabadha gudaha Kenya laga afduubtay waxa la leeyahay lug ay arintan ku lahayd habkii loo maray afduubashadeedii ma una sheegin cali dheere laakiin wuxuu sheegay in 10 qof ay ka qayb qaateen afduubkii gabadha dowladda Soomaaliya xoog bay sheegatay in gabadhan lagu soo wareegay ninkan sidan ayuu leeyahay dowladda Talyaaniga ilaa hadda wax faahfaahin laga ma hayo bal marka aan fiirino si guud horta way u badan tahay gabadha xitaa inaysan ka warhaynin qaabka loo soo sii daayay yaa soo sii daayay yaa ka dambeeyay horta iyada waxaa laga yaabaa inay ceebka saliim tahay war ayna ka qabin warna ay ka qabin haddii aad fiirisid ma aha macquulna ma aha qof 18 bilood meel lagu haystay maaragtay in beedo yani in si gacmo maran maaragtay la iska soo sii daayo macquul ma aha kule horta meesha shilimaad ayaa la baxshay qaabka loo bixiyay iyo cadadkeeda intuu yahay iyo maaragtay dadkii maaragtay dalaaleyda yaa aha kule meesha dalaaley baa jira waa in la dalaalo kule waxyaabo badan ayaa meesha ku jira kule laakiin kolay sheekada way uu soo bixi doontaa aniga am very much interested qofkan dumarka ah oo muslintay oo xaamila ah tolow baba ya mtoto atakuwa ni nani waa ogaan doonaa kulley inkastuusan afayeenku ka hadlin iyadana waa arrin soo baxaysa waxyaabo badan la isweydiinayaa gabadhan warbaahinta caalamku habka gabadhani waliba warbaahinta wadanka Talyaaniga aad ugu hawlan sida ay xog badan uga heli lahayd laamaha sirdoonka wadanka Talyaaniga laftoodu way ka gaabsadeen wali arrinta wali lagama hayo faahfaahin badan laakiin waraysigaasi uu bixiyay afayeenka ururka al-shabaab kaliya baa waxay noqonaysaa mid kamid ah waxaabihii ugu horeeyay arrintaas laga maqlo waxaana wararku aad u sheegayaan in ay arrintaas lafteedu ama hadalka cali dheere uu u sheegay wargeyska ee wadanka Talyaaniga ay keeni karto in dhinacyadii kale tan hadlaan oo ama beeniyaan ama rumeeyaan sidoo kale to markii la beeniyo al-shabaab lafteedu ay mar kale sheegi karto cadaymo intaasi ka dheer marka waxyaabo badan baa arrinta ku gadaaman dhinacyo badan marka la fiiriyo kulley waa laga warsugayaa baaritaanada socda waana arki doonaa halkaasi aan kaga gudubnaa arrinta Romania la xiriirtana halkaas ayaan kaga tagaynaa waxaan soo laabanaynaa gudaha wadankan Kenya dhinacyada isku haya siyaasadda wadankan madaxweyne ku xigeenka wadankan oo saaxiibadiis maalinba mid meel cidla laga baxay isagina aamusan horta waxaad muda maaragtay wargeysyada dalkani ama maaragtay wararka guud ahaan haddii aad fiirisid tan iyo markii Murkomen xilka laga wareejiyay ayaa waxaad moodaa dadka hadartan waxaa aad iyo aad isha lagu hayaa ku xigeenka madaxweynaha tolo isagana lugta miyuu furan doonaa marka wargeyska The Standard ukaasha hadduu inoo soo saari karo shaashada wargeyska The Standard ayaa maanta ku xigeenka madaxweynaha ku sawiran liidka ama maaragtay cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa maxaa u yaala ku xigeenka madaxweynaha muxuu samayn doonaa marka horta waxaad moodaa maaragtay dharbaaxo weyn bay ku ahayd ku xigeenka madaxweynaha in kor waxa ka saaran madaxweynaha iyo xubnihii kulmay xubnihii kulmay marka dharbaaxo weyn bay ku ahayd ku xigeenka madaxweynaha in Kipchumba Murkomen meesha laga qaado haddana maaragtay waxaad moodaa si aad u sahlan ayaa looga qaaday haddii aad fiirisid isla wargeyska cinwaanka kore madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay kulan 45 daqiiqo kaliya unbuu ahaa wuxuu la kulmay maaragtay xubnaha senatka sidoo kale xisbiga Jubilee adiga go'aankana isla markaas ayaa la gaaray wargeyskan wuxuu dhigayaa 45 daqiiqo oo lagu sugnaa guriga madaxtooyada agenda kale oo miska saarnaa ma jirin agendarka wuxuu ahaa Murkomen waa in meesha laga tooraa period soo gartama marka ku xigeenka madaxweynaha ayaa dadku waxay isweydiinayeen tolow kuleelka kushinka miyuu adkaysan doonaa mise kushinka uu ka soo dhex bixi doonaa Murkomen markii la saaray maxaa qorshe ah oo u yaala ninkii la oran jiray marka wargeyska hadalka sidoo u dhigayo waxaad moodaa ku xigeenka madaxweynaha
horta batatan waxaa laga qaaday wax alaale wixii saameyn iyo awood uu ku lahaa xasaanad ahaa xisbiga gudaha Jubilee Jubilee